madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada dooxa ee xarunta dalka qatar ayaa kulamo kala duwan waxa ay kula qaateen dalkaasi mas-uuliyiinta dalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiinta dalkaasi gaar ahaan amiirka qatar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xiriirka ka dhexeeya labada dal safarka madaxweynaha oo lagu tilmaamay in muddo 2 cisho ah uu qaadan doono ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan labada dal sidii ay isaga kaashan lahaayeen ammaanka kobcinta dhaqaalaha iyo dib u nolaynta kaabayaasha dhaqaalaha dowladda soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay in khilaafka ka dhexeeya wadamada khaliijka ay dhexdhexaad ka tahay si kastaba ha ahaatee booqashada madaxweynaha uu ku tagay magaalada dooxa ayaa waxay qayb ka noqonaysaa booqashooyin kala duwan oo uu ku tagay qaar ka mid ah dalalka carabta sida imaaraadka carabta iyo boqortooyada sacuudi carabiya